لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال waxaan doonaynaa inaan insha allahu tacaala ka hadalno nebiyadii ilaahay uu khalqigan usoo diray siiradooda ama hadalkooda inaan ka hadalno. Ujeedada aan uga hadlayno waa dhowr qodob ayaan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala, kabacdina iqtisaaran lilwaqti inaan muxuu ahaa aan isku dayno intii ilaahay uu naga garansiiyo inaan siirada nebiyada taariikhdooda inaan muxuu ahaa aan wax ka akhrino. Ujeedadana qof kasta wuu garan karaa, waxyaalo badan oo nolosheenna adduun iyo aakhiro quseeyaba waxaana looga baahan yahay inaan ku dayano nebiyadii ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray. إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيس كريم كو حكوير أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده، يعني كواسي وكوي إلهي أو هنونيي إيه هنون كودا كدايو. قفك مؤمن كايا لله الله هنون كالنبي يدا إناد كدايتين زمن كأن جوغنو قفل بوا أجيدا dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka iyo waxyaalaha nolosha bini aadanka mar walba hor istaagayo waxaa loo baahan yahay meel looga baxo, makhraj in la helo waa laga maarmaan. Makhrajka qofka mu'minka waxa weeye inuu kii nebiyada u raaco, waayo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inay hanuunsanaayeen. Hadday hanuunsanaayeen macnaheedu waxa weeye way ku toosnaayeen camal kasta oo ay suubiyeen ayagu, wax kasta oo ay qabteen hadduu cibaado alle u yahay iyo hadduu dabaraadda nolosha iyo waxyaalaha ay u baahan tahay nolosha qofka bini aadamka honool haddii ay tahay waa muxuu ahaa waa wax loo baahan yahay in macnaa qofki meeshuu ka sixi lahaa inuu helo. Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkaas uu naleeyahay uu leeyahay ulaa'ika aladiina hada allah, qoladaas waa kuwa ilaahay uu rumeeyey ee fabihudaahu muqtadih ku dayo hanuunkooda daba raac iyaka, ayaga hadalkooda maqal, ayaga camalkooda baro, ayaga la soco waxa ay sameynayaan. Waa waxyaalaha marka nagu qasbaya in aan barano nebiyada iyo taariikhdooda. Alla subxaanahu watacaala nebi maxamed isagoo la hadlaayay iyo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisana la hadlaayay wuxuu yidhi laqad kaana lakum, yacni nebiga annaga nala farayay oo nebiga naloo sheegay oo la yidhi wuxuu ahaa laqad kaana lakum, waxaa dad yahow aad ku haysataan ama idinku jira ama aad ka helaysaan fii rasuulillaahi rasuulka alla subxaanahu watacaala uu soo diray uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan ayaa idinkugu jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa inaad raacdaan. Dadka noocaasa marka waxaa weeye waa dadka liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, dadka alla subxaanahu watacaala rajaynaya oo alla ku kalsoon oo alla subxaanahu watacaala wanaagga uu u hayo na rajaynaya dhibka alla subxaanahu watacaalana uu sameeyey ka ilaalinaya, waa qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daydo ee wadakara allaha kathiiran oo haddana ilaahay subxaanahu watacaala qof xuso oo mar walba ilaahay ku xiran. Waa qodob lagama maarmaana marka ku dayashada nebiyadii oo dhan la tilmaamay iyo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam in la tilmaamo. Haddaadan aqoonin marka
haddaadan aqoonin waa kugu adkaanaysaa si aad noloshaada u dabarto. Idan waxaa ku khasban tahay inaad nabiyadii barateed. Nabiyada sidaa ku baranaysaa wixii Ilaahay uu ka sheegay, wixii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay in aad raacdid oo aad baratid oo aad dhegaysatid oo aad ogaatid. Midda kale, nolosha nebiyada calayhim assalaam waxay ahayd nolol Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xifdiyey. Macsuumiinay ahaayeen nebiyadu. Macsuumiin waxay ka ahayeen ama Ilaahay uu ka dhowray, uu ka ilaaliyey gaf inuu ka dhaco. Dad ay la tacaamulayaan inay ku gafaan, dad ay wax ku sameynayaan inay ku gafaan, xataa cadow ay la dagaalamayaan inay ku gafaan. Intaasoo dhan nebiyada keliya ka sugnaataa. Idan marka noloshaas aad arkaysid oo ilaalsan oo Alla subxaanahu watacaala uu ilaaliyey oo uu ka xifdiyey khaladaadka oo dhan, qofkii barta oo ku dayda oo raaca waxaa hubanti ah inuu asagan uu dariiqa wanaagsan inuu helay. Waxaa kaloo ku jirta nebiyada calayhi salaatu calayhim assalaam dhammaantood inaan baranno. Waxaa ku jirta waxa ugu weyn oo qofka naftiisa uu ku waanin karo oo cibro uu ka heli karo. Iimaankoodii markii laga hadlo, akhlaaqdoodii markii laga hadlo, suluuggoodii ama dhaqankoodii markii laga hadlo, sabarkoodii ay dhibaatooyinka dhacay ama ku dhacay iyaga ama dadkooda ku dhacay ay ku sabreen markii laga fiiriyo. Yacni waxaasoo dhan waxay qofka ay u sahlaysaa muslimka ah, qofka mu'minka Alla ka cabsanaya, waxay u sahlaysaa in ay la fududaadaan wax kasta. Oo iimaanka aad aaminsan tahay nebiyada iyo rususha iyo xaqaas Ilaahay subxaanahu watacaala oo ayaga uu ku toosiyey, markaad raacdid wax walbaa kuu sahlanaana. Marka waa lagama maarmaan in nebiyada la barto. Qodob kale, noloshooda nebiyada waxayna anfacaysaa zaman kasta, waqti kasta, xaalad kasta, yacni wax kasta ayay noloshooda ay naga anfacaysaa. Lama heli karo qof sida u dhashay u toosan, u hanuunsan, u muxuu ahaa shaydaan uusan soo faragelinaynin, cadow uusan soo faragelinaynin, dhibaato aysan soo faragelinaynin, abaar aysan soo tafargelin, waxyaalahaasoo dhan aysan ku dhacaynin, waa yartaa in la helo. Haddaba nebiyadii markii loo noqdo ayaa qofka waxaa u soo baxaysa in uu heli karo dariiq toosan oo nadiif ah. Nebiyada raacidooda ama macnaha siiradooda in la barto, waxyaalaha tusinaya oo macnaha wanaagsan oo ku jira waxaa ka mid a in markaa nebiyada aad u fiirsatid wixii ay sameeyeen, aad ku fakartid, aad ku dayatid, intaasoo dhan waxay kuu sahlaysaa in aa muxuu ahaa nebiyada aad baratid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu la hadlay, wuxuu ku yidhi wakullan naqusu calayka min ambaa'i rusul. Kulli waxaan kaaga sheekeynaynaa mid kasta oo ka mid a nebiyada khabarkoodii. Ujeeddadana maxay tahay? Waxa aan kaaga qisoonayno waxa waay maa nuthabitu bihi fu'aadak, adiga qalbigaaga walwalka soo galaay, xusniga soo galaay, fakarka soo galaay, dhibaatooyinka aadan u adkaysan karin, wixii aad ku fududayn lahayd. Markaa qisadooda aad dib aa u raacdid oo aan kaaga sheekayno wajaa'aka fii haadihi alxaqu wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin. Qisadaas nebiyada laga sheegaya ayaa waxaa ku jirta waano, waxaa ku jirta xusuusin, waxaa ku jirta alla xus, waxaa ku jirta wax allaaliya wixii qofka mu'minka u xasuusin lahaa oo dariiqa saxda xasuusin lahaa. Marka waa waxyaalaha loo baahan yahay in loo barto siirada nebiyada, waa muhim. Nebiyada calayhi salaatu wasalaam marki aad baratid qisadooda, taariikhdooda, waxaa ogaanaysaa xaqa iyo baadilka, isgujiska ama isku dhaca ama tartanka ama siraaca ama hardanka, iska soo horjeedka xaqa iyo baadilka weligood ay ku jiri jireen ayaa baranaysaa. Nabiyulaahi aadam laga soo bilaabo ilaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo gaaro, ilaa yowmiddiin, maalinka yow marka ugu dambeyso ilaahay la hortago, xaqa iyo baadilku siraac ayaa ka dhexeeya. Ahlulxaq iyo ahlulbaadilna waxaa ka dhacay siraacaas, iska hor imaadkaas, hardankaas, waxaasoo dhan ka dhexeeya. Haddaba haddii dhibkaas uu jiro maxaa kaa saari kara? Waay waxaa kaa saari kara oo looga bixi karo oo keliya waxa waay inaad nebiyada iyo rususha taariikhdooda aad baratid. Taariikhdooda markaad baratid oo aad raacdid, waxaa helaysaa xaqa iyo baadilku inuu weligood iska soo horjeeday,
xaqi wixii looga baxay macnaha dhibaatadaas looga baxayna siirada nebiyada ka helaysa. Barashada nebiyada waxaa kaloo ku jira inaan baranno, waxaa ku jira wixii aa barato oo aa ku qanacsan tahay wanaagoodi waxaa ka dhalanaya inaad jeclaato. Waayo qofka bini aadanka wix uusan aqoonin ma jeclaan karo. Waxaa laga yaaba in awowayaasha iyo qabiilkiina iyo qoladiina iyo lagaaga sheekeeyo oo asaas u ku jeclaatid adigoon arkin. Laga yaaba marka inaysan aakhira wax kaaga tarin, inaysan adduunna wax badan aysan kugu kordhin, saasaa laga yaabaa. Waxaa kale oo dhici karta inay dadku ay bartaan oo ay ku mashquulaan oo ay muxuu ahaa wax ka raadiyaan dad kale siiradood inay raadiyaan, kuwa banuuni dheela, kuwa siyaasiyiina, kuwa muxuu ahaa inin hadla, kuwa gabya, kuwa heesa, kuwa aan yacni aakhiradoodii adduunkooda wax ay ku kordhinayaan haba yaraatee aan la arag ama ay u badan yihiinba inuu qofku intuu bartay uu jeclaado. Idan si loo jeclaado nebiyada waxaa loo baahan yahay in uu muxuu ahaa uu qofka u barto nebiyada iyo rususha. Rususha iyo nebiyada barashadooda waxaa ku jirta jeclaanshaha nebiyada meeshay ka bilaaban lahayd. Waa meesha dariiqa xalka wanaagaaga uu kaaga bilaaban lahaa, waa nebiyada u aabaratid. Waxaa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yiri, nebigu wuxuu weydiiyey mata saaca yowmalqiyaamaha saacadiisa goormay dhacaysaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan uga jawaabin wuxuu ku yiri wamaa acdadta lahaa, oo maxaa u diyaarsatay, waaba iska imaan doontaa saacaddaas mushkilo ma leh, laakiin adiga raadinayo su-aalayo maxaa u diyaarsatay, saasuu ku yiri. Qaala marka wuxuu yiri laa shay ilaa annii uxibu allaha wa rasuula, wax aan diyaarsaday oo aan hayo un la hortegayo macnaa saacaddaas markay dhacday la waa yowma alxisaab, yowma saacaddu wixii ka dambeeya un waa yowma alxisaab, xisaabtaas ka imaanaysa saacadda maxaa u diyaarsatay, wax kale ma hayuu yiri, waxaan diyaarsaday ilaahay iyo rasuulkeeda, rasuulkiisa, jacaylkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku yiri anta maca man axbabta, adiga waxaad la jiri doontaa oo aad la jirtaa oo aad ka tirsantaho macnaa aad ku jirtaa ciddii aad jeceshahay. Marka nebiyada haddaad baratid oo aad jeclaatid yowma alqiyaamo ayagaad la jiraysaa, ayaga ayaa la jiraysaa, ayagana waa dadka ilaahay u xifdiyo aakhiri adduunba la xifdiyey way xifdismayaan, adiga marka mashaakil oo dhan meeshaasuu kaaga baxaya. Marka haddaadan baran ee rususha maxaa jeclaan kartaa, way waxaa jeclaan kartid lama arko. Anas oo saxaabi ahaa markaas wuxuu yiri famaa farixnaa bacda alislaami bishay mila maa farixnaa bihada alxadiid, islaamnimadii saa ugu faraxnay wax ka weyn waxaan ku faraxnay waxaa ka jirtuu yiri xadiiskaas oo ah waxaad la jiraysaa ciddii aad jeceshahay. Waxaan bilownay inaan nebigeena jeclaano, inaan ilaahan jeclaano, inaan nebiyadeena aan jeclaano, saasaa meesha ka ratimaysa. Markaasuu wuxuu yiri fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam, aniga waxaan jecelahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam, anasaa dhahaya wa abaabakrin wa cumar, abuubakar iyo cumarna waa jecelahay, wa arjuu an akuuna macahum bixubihim iyaahum, waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan ayaga micigooda aan noqdo yowma alqiyaama markii la tago jacaylka aan jecelahay daraadood, wa in lam acmal acmaalahum, haddii aananba samaynin camalkooda. xadiiska mutafaqun calayhi waaye oo muxuu ahaa uu ku soo arooray muxuu ahaa waxaa jecesh in ciddii aad jeclaatid ayaa aad ka mid noqonaysaa. Marka intaasoo dhan miyaysan nagu xambaarayn inaan nebiyada aan baranno si aan u jeclaano, haddii aan jeclaanona jannada inaan galayno ayaa la hubaa sida nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, saadiqul masduuq siduu noo sheegay ayaan muxuu ahaa jannada aan ku galaynaa. Inaad nebiga jeclaatid, inaad nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyada ka horreeyo oo dhan aad jeclaatid, ilaahay inuu uu soo diray, inaad saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaatid oo abuubakar ugu horreeyo oo cumar uu ku xiga radi allahu tacaala canhum, waa waxyaalaha nagu kalifaaya in aan baranno siirada nebiyada. Siirada nebiyada marka waxaan ka bilaabaynaa marka oo aan rabnaa inaan baranno waa nebiyullaahi aadam, nebiyullaahi aadam oo abulbashar ah annaga aan kasoo bilaabanay oo awowgeenni koowaad ah. Awowgeenni koowaad waa nebiyullaahi aadam calayhi salaam wacalaa nabiyina muxamed wacalaa jamiici alambiyaa. Marka si tartiiba oo macnaa
na anfacaysa biidni illaah inaan u akhrino, inaan u diraasayno, in aan muxuu ahaa fahanno, in aan nebiyada aan jeclaano, halkaasaan muxuu ahaa aan ka bilaabayna. Waxaan ka rajaynayaa marka yacni qofku ugu horreeya akhriya maahi culumo badana akhrisay, culumo badan oo Soomaaliyeed akhrisay, culumo badan oo muxuu ahaa oo muslimiinta kale aha akhrisay, yacni biayi luqa lagu fahmo, kutubta laga qoray, kulli bal ha la diraasiyey, waayo waxaa lagu jiraa marxalad xun ayaa lagu jiraa, marxalad u baahan nolosha in loo helo meel ay ku toosto, marxalad waxaa lagu jiraa ay adag tahay qofna inuu badbaado, waxaa lagu jiraa marxalad dadku ay ku mashquuleen Facebook, muxuu ahaa WhatsApp, maxaa la yidhahdaa waxyaalahan marka la isku daro YouTube, la isku daro kulligood ah muxuu ahaa ay social media ay u bixiyeen. Social media yacni telefishinada, akhbaaraha, websaydyada, yacni waxaan wada hadlayo oo laga yaabo maalinka qofka waxyaalahaas ku jiro inay 10 ama 20 message usoo dhacdo oo akhbaar u sheegaysa, oo laga yaabo 99% inay kadib iyo been yihiin, haddana calaaqo la leh diin iyo cibaado iyo caqiide calaaqo la leh. Qofka dadkii dhammaa marka waxaa ku furmay tashwiisha, ku furmay dadkii oo dhan waxaa ku furmay macnaha shakiya, ku furmay dadkii oo dhan waxaa ku furmay isla hadal, dadkii oo dhan waxay kala garayn la'yihiin waxay cunaan iyo si wax u caabudi lahaayeen. Intaas waxaa kusoo dhaca message hebel, hebel daawaa laga helaa, geed hebel waxaasaa ku jiro, muxuu ahaa geed hebel kansaraa laga qaadaa, geed hebel waxaasaa lagu sameey, daawo hebel waxaasaa ku jiro, caano hebel wax, yacni dadkii waxaa loo waala si aan marnaba caadi ahayn. Marka waxay abuurtay cudurro nafsi ay abuurtay, waxay abuurtay shaki ay abuurtay, waxay abuurtay in qofka wax walbana ka shakisan yahay, wax walbana uu ku qanacsan yahay. Yacni waxaa ka mid a marka wixii caqiidadiiyaa ka mida, diintiiyaa ka mida, in maantoo dhan qofka wax loo sheegaayo, in maantoo dhan wax diin ahaan laga hadlaayo, in wax laga hadlaayo, waxyaalo kasii daran oo dadku ay faafinayaan waxaa ka mid a markaas haddana qofaa kitaab ku istaa, qofaa waxaan sameeyey, qofaa inta ka dhacay balbalaayada ku dhacday arag, bal waxaa la sameeyey arag, waxaasoo dhan marka qofka waxay u keenaysaa in uu raadiyo xal maqraj sax ah. Maqrajka sax ah waxaa weeye in ilaahay subxaanahu wa tacaala sidu waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman, waxa dadku isku wada karoosayaan oo la isku wada gudbinayo oo macnaa 24 saac lagu mashquulsan yahay, yacni lagwi u badan yihiin, laakiin dadka mu'miniinta waxaa la rabaa maruu kiraaman. War waxaasoo dhan iska dabool, meel iska dhig, waxaa usoo noqotaa waxa asalka ah oo ah inaad barato diintaada, inaad baratid nebiyada, inaad baratid rususha, inaad ka raadisid weyga makhrajka saxda ah oo lagu badbaadi karo adduun iyo aakhiraba. Haddaan bilaawno qisata aadam, nabiyulaahi aadam intaan la abuurinin khalqiga oo dhanba, ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga keligiis ayaa jira, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo bukhaari uu wariyey uu ku sheegaayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaana allaahu walam yakun shay-an gayrahu, ilaahay baa jiray asagaana muxuu ahaa keligiis, cid wax kalena ma jirin. Kabacdi ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay in uu khalqiga uu abuuro, bad hadday tahay, buuro hadday tahay, geeda hadday tahay, malaa'ig, wax walba alla subxaanahu wa tacaala asagaa markaas damcay in uu abuuro. Alla subxaanahu wa tacaala asaga wax uu ugu talagalay iyo sida uu rabo buu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Marka waxaa la sheegay qur-aankana ku sugan oo si guud macnaa markii loo sheego, ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu abuuray fii yowmayn, wajacala fiiha aljibaala arrawaasi min fawqiha, buuraha uu dushii ardada ayuu saaray uu ku adkeeyey, wa baaraka fiiha, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna barakeeyey inay khayrkeedii nimcadeeda inaysan dhammaanin oo aysan go-in, wa qadara fiiha, dhulkii wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray aqwaataha, quudkeeda, wixii la cuni lahaa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaas uu u qadaray. Oo quudka af-Soomaaliga waxaan dhahnaa hebel quutulyoom ma haysta iyo quutulyoom, quudka marka waa af carabi, aqwaataha, quudkeeda, wixii la cuni lahaa ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala fii 4 ayaamin sawaa'an lisaa'iliin, ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasuu ku sameeyey. Thumma istawaa ila samaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas samadu ku sugnaaday ayuu ku ekaaday, samada alla subxaanahu wa tacaala u baxay, samada alla subxaanahu wa tacaala u tegay. Marka
إلهي سبحانه وتعالى سيدو أتغي واستواجيسا واسي إلهي سبحانه وتعالى وأوجيهاي واسي أسغا سيدو أرالق وكيهاي أي أنغو آمنين ورك لا أن كدرينو مجرتو واس استواء الله سبحانه وتعالى أسغا كوهابون وأسغا سيدو شيغي أه أو قرآن كانو كسو أرورتي مركاس مخاي أهيد وهي دخان أيضو مركاس قي عملا فسواهن سبع سماوات في يومين تضب السماء إسسارا إلهي سبحانه وتعالى لبما الموضوع كسمي وأوحى في كل سماء أمرها سمك استنى مركز الله سبحانه وتعالى وأمر كذا أوسيه وزين السماء بالنجوم وحو إلهي سبحانه وتعالى كقرحي حدقه يدي حيوك قرحي لتزينها إني قرحيصه أو أي نورصه وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى وحو إلهي سبحانه وتعالى أوسخري قل راح ذا يضيح ساسو الله سبحانه وتعالى وأسمي ثم خلق الملائكة من نور هدنا خلق ملائكته حكا أبوري نور أيكا أبوري فهم الذين يسبحون بحمده ويقدسونه ويخلصون في عبادته أي جاسنا شغدوا الوحيتاي إن إلهي عابدان إلى إله سجودان إن إلهي يعني أي محوها أكوئك هذا عبادات وأدر خالص أو هذا لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون إلهي سبحانه وتعالى وحق أمري وأدري كلي إرعان وح إلهي أكرهبنا وأكرهب تومان مركز إلهي سبحانه وتعالى جنجة أيوه كأبور أسجن النار أيوه كأبوري فكان منهم الطيب ومنهم الفاسد جنجة لفتك سام مركز كوه وناكسن يكوحن أنت بوا سوجرين ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وكماله سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى سي أصغى ورالكي هاي وأصغى محوها كهبون أيو إلهي سبحانه وتعالى أصمد وقعك هذا إنتاس وحان كسو قبقبيننا إن شاء الله تعالى درسي كوباد وأنك قهضلني إن سيرة النبي يا النبي هذا ودن إن لبرتو فإذا ذا كجرت يوه إلهي سبحانه وتعالى نبي له آدم إنتو سن أبورين سيدي وإلهي سبحانه وتعالى خلقي وأبوري أو سكوبان أه إن شاء الله تعالى درسي قصة صعود وحان قل دونا بإذن الله تعالى سيدو إلهي سبحانه وتعالى نبي الله آدم وأبوري يوحي كدن بي ونبي الله آدم كسابسا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.